السلام عليكم dhammaan qaraabada. Asalaamu calaykum dhammaantiin waan salaamay dadkan ku wada xiriirno channelka. Maalin dhaweyto waxaan een, warbixin ka weydiiyey inaad iga siisaan gabar ilma laga qaato Germany inay ku noolayd aan u malaynayo oo gabar kale ay maaragtay soo gudbinayso aad u xamaasaneysanayd. Arrintii waxaan weydiistay inaad macluumaad iga siisaan. Runtii saan u malaynay noqotay sababtoo ah waan ka qancay sheekada markii la iga sheekeeyey. Waxayna u badan tahay sheekada arrinta aan rabay inaan ogaado waxay ahayd arrintan waxay salka ku hayso. Inta badan dadkeenna dadka maaragtay wax tabanaya sida wax u jiraan inta badan kuma soo gudbiyaan oo sida iyagu arrinta sympathy u helaan bay u soo gudbiyaan. Waxyaalo badan bay dadku aysan ku darsan talada. First of all, wadamada aan ka hadlaysaan waa wadamo diin aan haysan. Diinta ay haysan xataa Christian bay sheegaan laakiin ma haystaan. Waa dad ka tegay diintoodii oo raacay nafsadoodu waxay ayada la tahay. Saas la adligeed baysan wax sharci ah oo bini'aadanimo ah oo ku salaysan aysan lahayn. Taana waxa oo moral ma leh. taa waxaa ka mid ah arrinta ka socota Gaza oo aysan jirin cid iyaga ka mid ah moral. Awaagi hore waxay noogu sheekeyn jireen xuquuqdan keer galayna bini'aadanimadan keer galayna laakiin taasaa horta soo aftirtay. So waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan arrintaas. Ta kale waxa weeyaan dadkaanu waalidku xuquuq ma leh. Waxaa xaquuq iyaga u leh ilmaha ay sababtoo ilmaha waxay u arkaan property dawladdu leedahay. For example, haddii dambi qof ka galo qof badanaa haddaad fiirsatid ma dhahayaan qofkaas baa qofkaas ka hor yimid waxay yiraahdaan dawladda. For example, Canada ka yimid boqoradda baad subject u tahay marka boqoradda ku doodayso waxa la leeyahay hebel versus queen or king. Hadda maadaama boqoradii ay baqtiday hadda kingiga wuxuu yahay subject. So asaga uu ahay property u ahay. Horta taasna waa inaa ogaataan oo ilmuhu waa property. So adiga xuquuqdoodana ma fahamsana waana property leh. So adiga ilmahan waa dhashay sida ukunta doorada u dhasho baa u dhashaa. So ma fahmin laakiin maalinta laga soo qabto ilmahaas xuquuq gaar ay leeyihiin dawladdeena ku leeyihiin iyagana u tirsan yihiin. Marka taasaa jirta. Mideeda kaleeto maadaama waxa ugu daran ilmaha ay dawladdu masruufto. Hadday dawladdu masruufto markaas waaba ka sii daran yihiin ilmaha anaga dhalay oo masruufna leeyahay adiga waa dhashaa kaliya. Inaad shaqaysataa fiican ilmaha markaa shaqaysato wax lacagtaada ku masruuftin xoogaa waad ka xuquuq badan tahay. Marka ilmaha dawladdu inteeda badan ama guriga kaga jireen ama dhaqaalaha siiyeen waa iyaga iska leh. Adiga waxa weeye waa dhashay kaliya. So ma fahmin waa adminis waad koos garaysay. Marka ilmuhuna xuquuqda property weeyaan dadka waayeelka iyo dadka parent-ga labadaba xuquuq ma leh. Dadka waayeelka waa aragtay meel ay ku tuuraan oo waa isaga daayaan maarta. Taasaa ku cadaynaysa. Marka faham la'aanta naga haysata wadamada aan anagu u qaxnay bayn ba arrimaha inta badan keenta. Culture-ka dadkana waa culture-ka ilmaha culture-ka ka dilaan. Wax culture la yiraahdo ma arki karaan. Mideeda kaleetana adiga inaa ilma dhishidba waa ku diidan yahay. Haddaa ilma dhishidna waxay aaminsan yihiin inaadan lagu ogolaan inaa ilmaha kursatid. Marka prejudice-taasna system-kooda waa ku dhisan yahay. Sababtoo ah dadka wadamada anagu ka nimid waxaa aad loo baabaashay dadka indigenous-ka ahaa ama dadkii Indian-ka loogu yimid. Sababahana waxaa lagu dilay waxay yiraahdeen kill the Indian through the children. So nimankaanu si ay culture-kaaga iyo adiga ku dilaan waxay ka beegsanayaan ilmaha. So you have to know that. Mideeda kaleeto markaad haddii waxyaalo badan baa children-ka lagu lose gareeya. Waxa ugu badan inta badan waxa waaye oo ay yiraahdaan waxa weeye safety-ga ilmaha yaa wax u dhimaysa. So waalid baan ahay xagga ka taa waxas ma jiraan. Hadday la arko ilmuhu in maadaama ay tahay property ay leeyihiin dad ay iska xoolo iska leeyihiin hadday u arkaan inaad ku tahay ay u arkaan iyagu weeyaan u arkaan inaad khatar ku tahay maxaa la yiraahdaa amnigooda waa laga qaadanaya.
haddii marka mirka ugu hor lagaa qaato haddaa 100 dambe dhishid waa lagaa qaadanaya xataa haddaa inta baxda Soomaaliya kusoo dhishid aad soo laabatidba waa lagu xiraya waxa lagu leeyahay ilmihii waa inaa keentaa soo waa u xisaabsan marka waxa fiican ilmaha ugu horeeya marka la qaato inaa ka dagaalantid oo isku daydo ilmahaas inaysan kaa tigin so that was another case arrintan la xiriirto ilmo hore baa dawladdu qaadatay wixii ka dambeeyay ilmo kastoo ay dhasho waa laga qaadanaya sababtoo ah waxa loo arkaa qofkan waxay khatar ku tahay nolosha ilmaha idada kaleetana iyaga inta badan waxay intada badan midda kale oo dhibta kale jirta wax weeyaan dadkaanu marka ugu horeysa ayba ka soo horjeedaanba marka wax kasta aad la timaadid waxay ku bees gareysnaanaysaa iyaga waxay ka aaminsan yihiin marka daasna waa inaad meesha ku haysataa marka ilmo kasta oo aad hadda dhashid haddaad 100 dhashid iyo haddii kaleba nimankaana way ku yihiin marka arrimahaas oo dhan waxaad u baahan tahay adigoo horta inaad ogaatid waddanka aad wax ku dhalaysid ama aad ku nooshahay ama aad ilmahaaga ula qaxday inuu 100% ka duwan yahay meesha ka timid mideeda kale tan system by systemkoodana ku jabin miya soo adiga wax kasta madaxa dabiga hadda la dhacday iyo hadda qaylisid iyo hadda wax kala samaysid waxba ka mid nin mara madow xiran oo halka fadhiyo judge la yiraahdo go'aan ka gaara inta badan wuxuu la saftaa dawladda uu la safanaya marka waxay u baahan tahay inaad fahamtid marka hore sharciga ka bacdina aad u qalab qaadatid marka saa uga hortagi lahayd cashar kale ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo sida uga hortagi lahayd ilmahaas in ilmahaaga aan loo soo dhicin inkastoo ay dhib tahay waddanka aad ku nooshahay uu khatarteeda leeyahay laakiin haddana siyaabo badan baa looga hortagi karaa sababtoo dadka kale way iska hortagaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.